عليك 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 ديجان كعيلة شبيها أو دع عدولات كمقدشو سي أي أضبوشو نولو المعلمات كقويس كيدا عاشو وحا أي شقدان كود دبرتا نولوش صدح عرورة أو أي آبوهو تكالتاقين صدح سنو كهر وعلا بويل إيا هال قبرة وأن ولي قارين دئدا قان قاركا إيا هو يديد وهد كجرتا دئدا تطباتنكا عاشو إيا قويس كيدا أو ككوبان صدح عرورة أو أي دشاي إيا هو يديد وحا أي كسو براكعين ديغان كتشنال او كترسن قبلك شبيلها خوسي بقول كيلومتر نو جيرتا مغالدا مقدشو وحاي هاين قويس اي نولوشود كو تيرسنيد بيرها وحا اينا اسغا سو هيامين ديغانكودي عقبادو اسبيرسداي درتيد وحانا كميد اه سامينتا اسبدلكا عيميلدا او سبب او نوقتاي اني او سو غوين بيرها فتهاد او سميهي وبيغا شبيله اي مرا ديغانكودا درتيد iyeen ay kala tageen saygeedii oo gacanta ku hayay nolosha qoyska magacay Aisha Cali Maxamed waxa ka soo barakacay ee gobolka Shabeelada hoos Jinaale hadana waxa deganaa Ceelasha Biyaha walaal nolosha qoyskeega ma sha Allah saddex caruur ah heysta ilmaha abood waa kala tagnay waxa deganaa Ceelasha Biyaha meesha saaka shaqaysta adigaana ka noloshooda oo maareeya horo darba dhaqa jiray ma sha Allah hadana adigaana ka shaqeysta sanada haya ka horena darba dhaqa jiray inta kalaan qof la qabo marwe ay guriga iska joogay laakiin hadda maadaama la soo furiyaan oo caruurteeda ana u shaqeysta oo nolosheeda amaareeyo adigaan soo shaqadiisa soo bilaabay oo gala nolosheeda beera la fala xaga wax kale la shaqo la qabanay malaha adey ma sha Allah aseenda qudara gadi jiray oo kasoo guri jiray suuqa geey jiray maadaama aad xamar aad joogo ay noloshan isku xunta dharaa dhaqa jiray waa iska dhaafi hada cadigaas ka shaqeysta ma sha Allah walaa deegaanka kolay aday dhiib biyo iyo fasahaad iyo waxaas la soo baraka nolosha oo jinaal iyo nolosha xamar waxay ku kala duwan yihiin xamar taa ka walbo qaadid lacag waa xaqna waa ka jiro biyo lacag ma ahan beeray lacag ma ahan qudaar iska soo gurineysa gurigaaga ayaa joogta intana nyaanyaarta xabad liin dhana kun waa nyaanyada shan xabo shan kun waa waxaad gadmaay maal xabad liin bambeel ma ogol beerta ka soo guri jirta hadda nus dollar ay noqoto marka farqi dhe waa weynaa u dhaxeeyo baadiyo iyo xamar may waxbarasho waxa ii gaaray laakiin waxaad wax ii barta maalaha sababta macnaha aniga noloshii hungurigiina ahay waxbarashan aan dhiibo inta ma awoodi karin marka cuntadii sidii aan xalooshoodii u dibirooyaa ma waxaad waxbarasho oo dhiibin ma wahaayo shaqada cadayga ka hor waxa ay nolosha qoyska ka maareen jirtay dhardhaqis waxa ayna hadda shaqadan oo ay bilowday sanad ka hor kana iibsato dukaan ku yaala Ceelasha Biyaha u aragtaa mid ka yara fiican tii hore inkastoo aysan caasho awoodin waxbarashada caruurteeda duruufaha isbiirsaday darteed haddana celcelis ahaan waxa ay maalintii shaqadan ka heshaa $10 waxa ayna ku maareysaa qutulyoomka qoyskeeda oo hadda ah baahida ugu weyn ee ay la kaca ku fayso faa'iidadii saadiga waxa way maalan leway maanta way soo qaaday haddii ku soo baxo nasiibkaaga faa'iido $4 $5 ka heli laaka do ku soo wada bixin oo qaar ku soo helo $2 af seelne kale nolol maalmeedka waa ku heysataa bay maanta aad igu gadmo oo maanta ala ilaahay ma sha Allah aan dhaw $6 ka hela maalinta aan dhahay wax ma ku gadmo aan dhahay la fiya isku celcelis iyo waa la isku kala didibiraa $2 $3 aad hal ii bar aad basi ay noqsiin noqoto mar basi aa lagu soo qaadaa mar boqolkiis boqol aa lagu soo qaadaa mar boqolkiis laba boqol aa lagu soo qaadaa mar boqolkaab laga yaabaa $300 shilin Soomaalina ku soo qaadi suuqa daroobaa dee ay adiga cariiri oo ku imaadaa suuqda qaali oo ku yaal roobaa dee ay baabuurta meel ay soo maraan malaha dadkii ayaga isku xayirsan biya wadada galeen baabuur malaha culayskaas oo qaali uu noqon inkastoo gargaarkii iyo waxbarashadii ay qaramada midoobay ugu talagashay dadku ku soo barakaca Muqdisho ay si toos ah u gaarin
dadkii saxda ahaa haddana caasho u hardanta sidii ay waxbarasho ugu heli lahayd caruurteeda ayaa qabta rajo wanaagsan oo ah inay caruurteeda u samayso mustaqbal ifaya.